مناسبات بلادنا ولگو ماموسی پروفسور احمد جهایر احمد و بلنگادو سمیه سیدت سنا کهر اردی که قلن چبینه ایسی فصل دا افراد دکسی که سری حاچی آدنه مگاله دا عیر گابو ایا کو گول استینو کگرده به یا بلنگاد کیسی ایساگو پروفسور کو تدبا سنا او دیگ وحبرشا او گو دیگه دکتر عبدالشکور ورسمی علیه یا نقضی وقتی گاسی اردی گو سریه دلکا مناسبات دانی و ایسو قمن قابیه انقار کمی دا قونیه هنکا گوبل کسنگ ایا وحی کرده ده هول كبير تحاچي آدن نيه مقالة دا عير قابو وحانا كسوقيب قلي برساب كوحيقين كقوبل كسناج قدوميا وسارة دا وحبر الشادة اسو دوايال مامولا ياشاقار كامي دا دوكسيا دا ساري اقوانيا هن هوين ايا مرتي شرف كلي وقورينا وحفافاهين كبحيين مناسبات داني لغو ماموسا يي برافسور قهير وكامي دا ها سراكيشا امتحان كوحبر الشادة قوبل كسناج سيدي محمد محمود حسن احمد مناسبات دينا نعاوة اينو هل كان السوق نمي نقو قبانينا وحوية labadii kun iyo sideedii xilli ku beegnayd annaga markaa fasalkiisa fasalada afraad form 4 ka u fadhina axmed wuxuu kamid ahaa masuuliyiintii markaa imtixaanka siitay isaga iyo professor qalinle ayaa imtixaanku si dhamaanay axmed wuxuu yiri kalmad la yaab leh oo markaa dadka la fududay laakiin markii dambe ku noqotay arin aad u muhiim ah bogaadin sababteena tacaawa imtixaanku wiil ardayga keenay chemistry-ga ugu sareeya ama ee keenay waxaan siinayaa scholarship markaa abashkuru wuxuu ku guuleystay inuu ka mid noqdo ardayda jaamacadda Camuud gaar ahaan muxuu ahaa kulliyada caafimaadka abdulshukur intii ugu badnayd 7 sano ee jaamacadda dhigan iyo wuxuu ahaa honorka iyadoo wax barashadiisa bilaash ahayd hadana professor ahmed gaheer markay atamu waha karaan kama wano goyn sidii buu lahaa aniga shaqadeeda ma aha maradan balan qaaday sidii uu abashkuru sinay dr abdulshukur wa samaci la ayaa halkaas uga mahad celiyay professor gaheer oo ahaa shakhsigii deeqda wax barasho ugu deeqay aniga igu leh qiimo iyo gaar qiimo gaar ah waana soo koobi kalin waxaan dareenkay ku cabiray maanta waxa la yiri deeq qof la yiri bal aabaha u mahadnaq marka warinta sidee baad ugu mahadnaq lahayd aabaha ya ma garan karo qofku ma qiimeyn karo dareenka uu ku qiimeyn ma garan karo dareenka qofku qiimeyn karo aabihi ama hooyadii aniga axmed gahaal iga ma dhignaa shakhsi iga soo bixiyay jacayl laakiin wuxuu iga dhignaa 7 sano iyo iminka waan wada socono sidii aabahay oo kale dadka duwan ba markay arsa magaalada weyn ee dhalinyarada gobolka Sanaag ee abaabushay anna markasta waxaan ku taamaa sidii aan gobolkayga ugu soo noqon lahaa dadkayga xuquuq qaban lahaa waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay xubno isugu jiray suduwayaal maamulayaasha qaar kamid dugsiyada sare ee magaalada Ceer Gaabo aqoonyahan qaar kamid ardaydii uu macallinka u noqday professor Gaheer oo halkaas ka qiray qiimaha uu leeyahay professorku waxaan kale ugu mahadnaqayaa Axmed ma aha kaliya ardayga kan amar heer Sanaag wuxuu u taray baadi caafimaadka wuxuu nagu soo kordhiyay dhaqtar dhaqtarkaas oo magala hawlgali doona oo kuwiina bedelayay noqon doona waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Sanaag aan kala dareenahay wixii meesha ka dhacay ee 8 sanadood ka hor intay dhaceen professor ahmed gaheer ahmed oo scholarship ku siiyay abdulshukur salaaban warsami cilleeye professor mar labaad inaad noogu celisid oo qof labaad aad ma soo saartid kol aabo qorata kuma ahay axmed gaheer aniga aabiye wuxuu ahaa aabo markasta imtixaan galayna noo imaata oo noo dhiirigeliya wuxuu ahaa aabo aad u qiimo leh marka waxaan dareemayaa riyeeli dareenka noocaas oo kale ah inuu ka qayb qaadan karo professor axmed gaheer axmed oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu mar labaad reer Sanaag ugu deeqi doono fursad waxbarasho bilaasha teamki 2008 ka baxay Xaji Aadan ahaayeen ayaa waxaan ballan qaaday maalin labaadii imtixaanku maalin ka harsantay ayaan ballan qaaday maadada chemistry-ga aan koori dhalinyaradii aan oo dhiiri gelinay ardayga iskuulkiina u sarreeya Xaji Aadan aniga ka bixinaya 4 sanadood jaamacadda Cabdishakuur 606 arday oo jaamacadda Camuud qaadatay oo freshman ayuu soo galay Cabdishakuur 606kiinu wanka u galay dadna arrinkayga 4 sanadood ha automatically 7 sanadood buu noqdo mid sabu aynu gala qasab gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag aan Isaala Xaaji Xasan iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag naaleeyay Sheikh Axmed ayaa iyaguna halkaas ka hadlay ismana lahayn dad dareen kale oo dareenka sidaa u dareemaya baa jooga waxba isman lahayn laakiin waxaan qaatay aniga laftaydu dareen badan waxaan gartay in aan wax qabto yani wax soo kordhiyo xafladani caawa aniga kulba dareenkayga wax weyn bay ka bedeshay waa xaflad aad iyo aad u qaali ah
وانا حفلته والله رون هانتي غير جلسي ان عبد الشكورنا وحلاه ان مر هذا دكتور نبوك صوت خصصتي دكتور نبوه احسان بدن تهاي بل احسان تبدي gabagabadiina aqoonyahankii munaasabadan isoo qaban qaabiyay ayaa waxay barafasoor Axmed Gahayr Axmed ku maamuseen shahaado sharaf Cabdiraxmaan Axmed Ilsar